بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داودا هي قدرتنا أنا جمضان مال والبواد شوكتان هل كان يوم مرقاتي تي في كسر دواد مركلة إيه برامج كنا فلنقنت حقت عالم كا وقابت سد كنا أو أنا ديسو قد بين النوم أي تاريخ دكوب بيجنت هاي أفر لبعتن كتشون سنة كلا بكون سد ومعاني سبتيا qaybtan dawdayaal waxaynu dirada ku saari doonaa haddii allah ogodila uraali ka noqdo wararkii ugu dambeeyey xaalada ka jirta wadanka ruushka diyaaradaha dagaalka ruushka oo duqeymo ka bilaabay xarumaha militariga ee magaalada rosatof kooxda wigner oo sheegaysa inay diyaar u yihiin inay u ruqaansadaan dhanka magaalada moscow ee caasimada ruushka qeybo kamid a wadanka ruushka dagaal ayaa ka bilowday wararkii ugu dambeeyey iyo xaalada sida ay tahay ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaad haddaad nagu cusuq tahay nagusoo biir facebook haddaad naga daawanayso nasoo fallow garay muuqaalka noo sheergaray suo dad badan u gaaro dhanka youtubka haddaad naga daawaneysana subscribe inosar furaggan baleelka sad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee la socda wararkii ugu dambeeye ee ruushka mahatanid anigoo maxamed awkar kulmiya ayaa barnaamijkan idiin tabinaya aynu ku bilowna sidaad la wada socoteenba xiisad weyn ayaa ka taagneyd dhowr iy labaatankii saaci lasoo dhaafay wadanka ruushka kadib markii ciidamada wagner ee calooshoodushaqeystayaasaa ay kusoo jeesteen dadkii markii horeba saasay yani kusoo jeesteen madaxweyne valadimir putin sheegayna in ay weerar kuyihiin magaalada caasimada ua waana ruushka ee moscow waxay la wareegeen sidaad ku daawateen barnaamijyadeni horeba magaala lagu magacaabo rosatohon oo ku taal isla wadanka ruushka kadib markii ay kasoo ruqaansadeen guud ahaan wadanka ukrein waa ciidamada caloosho ushaqaystayaasha shan iyo labaatan kun oo ciidamadan ah ayaa hadda rosatof iyo nawaaxigeeda ku sugan waxaana lagu soo waramaya halkaasi inay isdiyaarin weyn ka bilaabeen oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada waddanka ruushka sidoo kalena waxaa hogaamiyaha wadankan raalliahaada n iraade hogaamiyaha kooxdan uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu gaaro caasimada wadanka ruushka ee moscow shan iyo labaatankiisa kun ee askari sida ay u socdaanna ay weerar ku qaadaan gudaha magaaladaas hase ahaatee taasi waa la iska diiday oo sida uu wax u malaynaya ma aanay noqon wararku waxa ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee waddanka ruushka waaay bilaabeen duqeyn aad culus oo ay ku bilaabeen magaalada rosatof halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka ruushka duqeyn aadu culus ayaa soconaysa waxaana la leeyahay duqeyntani waa ay si gaara loogu bartilmaameysanayaa xarumahae milatariga ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda wegner kuwaas oo ay la wareegeen si guud ahaan diyaaradaha si gaara ayay u bartilmaameysadeen xarumahan dhuqeyn xoogan ayaa socota kale carar ayaa ka socda magaalada rosotohon waxaana lagu soo waramayaa in shacabkii ay bilaabeen nin walba naftiisa inuu la baxsado maadaama dhagaalka uu u muuqdo sidanba in uu ku bilowday qof kamid a dadka ku sugan halkaasi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay iyagu maantoo dhan feel ugu jireen ama saf ugu jireen cunno ay cunaan si ay usii keydsadaan maadaama ay casharo badan ay ka barteen dagaaladii horey oga dhacay ee qeybo kamid wadanka ukrein oo magaalooyin badan ay go-doonsanaayeen muddo ku dhow e, lix bil ama kentay, in, e, e, dhamada, waddenka, e, dyariyan, galawf, ka badanba taasna waxa ay keentay in ciidamada waddanka ruushka iyaguna isu diyaariyaan dagaal culus sidoo kalena shacabku ay bilaabaan inay gabaadi samaystaan arrimaha kale ee laga soo warinayo magaalada rosatof waxaa ka mid ah in ay ciidamadii ku sugnaa goobaha ilaalada gaarka ahayd ee xarumaha ciidamada ama wix la mid ah oo tir ahaan ee inka badan laba boqol la sheegay inay iska diideen inay la saftaan kooxda wagner group waxaana ay dhigeen hubkii iyagoo isdhiibay oo dhahay ma dooneyno inaan qarankeena ku jeesano oan la dagaalano taasi waxay soo dadejisay marka ruushka inuu bilaabo tallaabooyin deg deg ah inuu u qaado halka ay wax ka soconayaan ama halka rostof lagu magacaabo e, magaalo la kale oo ku dhow rosatof waxaa la leeyahay dagaal culus ayaa ka bilowday oo waxaa isku fara saaray ciidamada wadanka ruushka militarigiisa iyo sidoo kale kuwa wagner group lagu magacaabo sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan ruushku inuu soo bixiyey dhammaan ciidamadiisiirmea

in wegner group dii bilay ugu dambeysay ay sadiyareen sid a inlaa mrg sam awaa sa yeni lagmagacaab ig maamul kooxan waa doona sida muuatin madawne kanodo wadana rusa hadiiba isku day igaoaa kuo r oo klya in uu ku absado wadanka oo dan way kaigat taa in markan uu ticketkiisii gacantiisa ku jartay haddii gacanta lagu dhigo marka hogaamiyahan yfgn recton w muteysan doonaa sasigan abaatan san oo xabsi a iycaa kle oaaag waa amrrusa inay gacanta kusoo abtaan hogaamyaan iy cid walbala saensa ciidamada am maleya amwaaa loo sheegay inay isdhiibaan oo aysan malin warka ninkan adi iskudaai dagaaamaayiyag ka halaayi doonaan

inkastoo <muchas> aada loo bobooniya ciidamadasaystayaaa <muchas> oo layiado waa ciidamo aadu adag ootababar fiican aba kama tababar badnaa ciidamada wadanka ruuska sababta waxa ay tahay <muchas> iyagaba ruushka ayaa soo tababaray dadkii soo tababarayna hadawaa ay joogaan oo dagaalka sida tooska a isagama celnnageesta kale marka rain adi anu egno madawenaa raine ald mernski waxa uu sheegay ruushka waxa uu guranayaa midaa kasoo baxay beertii uu beertay sanad kahor taa kala jeedo in macangegnimada madaxweyne putin waa sida uu hadalka u dhigay ee uu ku haysto kursiga ay sabab u noqotay in maanta waddankiisa burbur uu qarka u saaran yahay waxaana uu tilmaamay in waxani iyo wax ka weynba la filayay hadda waxaa la arkaya muuqaalo kooban oo lagu soo bandhigayay baraha ay isticmaalaan ciidamada waddanka e ruushka kuwaas oo ku saabsan ee ciidamadii ukraine oo yanii fadhiya meelo geedo hoostooda ah gaadiidkood iska fadhiya yanii daango maqaloon iska cunaya muuqaalo bahalo yaroo ay baadawata oo daa ka daawanaya e, muuqaalada e, la xiriira e, waxa ka soconaya gudaha waddanka ruushka yanii nefis ayay dareemayaan oo culayskii saarnaa hadda waxau u wareegayy dhanka gudaha wadanka ruushka sidaas daraadeed ukrain waa ay ka faa'idaysan doontaa wili dowladaha waaweyn si rasmi ugama aa adlin waaa aa ka sodagudaa wadana ruushka lakin reer galbeedka goska gadaal ay ka qosleyaan wa akan ka dhacaya waa suuragal in raine iyo reer galbeedkba ayesiihoosaad la galeen kooxda wegner group si loogu jagiy awooda wadanka ruuska lakiin sida muuatma suuragli doonto oo sababtoo a kooxdan ma heli doonaan meel ay usoo marto aad cian sidoo aleaubka ayhaystaa iaiku agaaam karaanwaalaogyaay

yafgani waxa uu isku bedelay cadowga koobaad ee madaxweyne putin isaga ayaana maanta laga ilaalinayaa moscow iyo nawaaxigeeda nidaamyada difaaca guud waxaa la geliyey hegan aada u sareeya walow sida reer galbeedku ay xubunbooninayaan aanay u jirin lama saadaalin karo sida ay wax ku dambeyn doonaan xaaladu aad aya u kacsan tahay xili walbana isbedelo waaweyn ayaa dhici kara maadaama waxa dhacaya ay yihiin dagaalo waxaa la ogaan doonaa كوّاحدة ويغنر يا أي كودن بيسو يسيدو كلف العينتي يوكرين يدون أي سامين دونتو ويعكسو كرد داو ديال وراركي برامشة دون بي مرقات أيان من ديال لها أود ديال أورها لكا نغضو عرق <applause> تدادا قيب توصي كان نغرب وعن كاعد سانيا موقال كان إنا تيشير غريسو سيو داد بدنو غارة معد فلان قاين عالم كده من نبت عليكم ورحمة الله وبركاته